السلام عليكم إلا دقي سوشيكا دان حكمة بدن و عجيب كبدن و حاجري زمن ندي نغهري خويسس عربيت خويسس كاسي عربتاها و حي دقنايين لول سحرقه لخن قوضي وحا اوها مرولي با وحي اقوري جرين ميشي لوغو شيغو باد إبيو اما سروب و كدأو لخن قوضي سداسي ايو اها مرولي با وحي اهايين كورير قورا اه او اقورا ميشي او كدأو روب خويسكاسي وحا كميدها خويسكا كوبان أفر خويسكاسي وحا أوها ويلالا يروها حاسكيسا عانوكيسا يهو يديسا هو يديسا وحا يهيد مد آتو داوين وإن الله خويسكا سحراها سيدقنا وحا يكو حمان جيرين وكو عين جيرين ويلكاسي دالا يرادها هو يدادي آت بي او داوين تهي أراقوي لأضهي أنغونا وحا آنهي قوصف الرئيه ورير قراءه مرولي با وحان اقورنا ميلاها اوكادا اروابكا اما سالاغا هلو بادكا ايو بيها ويلكي دالان يرادا احا هادالاداسي آد باي اساميين او وحا او نبسادي هو يديسي انو مرولي با لسفرايو او سيلع بادن او كامرايو وايو دا اديدو آد باي اوينيد ارا قواء اللايد ويلكي دالان يرادا احا آد باي او نبسادي هو يديسي او وحا او خرشيستي هدي لغا روح اللي روابادكا انو هو يديسي kaligeedii uga tago saxarraha isaga iyo qoyskiisuna ay raacaan dadka reer guuraaga ahaa oo mar waliba u guurayay meelaha laga helo baadka iyo biyaha wixii la joogaaba waxaa la gaaray xilli roobaadkii oo qoysaskii tuuladaasi deganaa oo idil waxa isku diyaariyeen safar oo waxa lagu heshiyay waaga markii uu baryo in la is wada raaco oo loo guuro meesha uu ka daay roobka balse wiilkii dhalinyarada ahaa saxdi dhex habeenimo markii la gaaray oo hooyadiisi ay hurday ayuu u wacay xaaskiisi waxa uuna ku yiri xaaskaygii anagu waan safreynaa waxa aan doonayaa safarkeeni inuu noo fududaado oo hooyadeeni waan ka tageynaa oo saxarahaani ayaan uga tageynaa balse waxa aan u dhaafeynaa sahaydi ay ku noolaan lahayd waaga markii uu baryana subixii la gaaro sahaydeedii ayaan aqdhigaynaa oo subixiiba waan ka lahaynaa oo awrteeni ayaan rararaynaa sidaasi ugu ayuu ku yiri xaaskiisii waxayna ku tiri waan ogolahay oo waan isdiyaarinaynaa aniga iyo wiilkayguba sahaydeeni iyo wixii aan ku safri lahayn oo idil ayaan noo diyaarinayaa adiguna hooyadaadii sahaydi ay ku joogi lahayd saxrahan u diyaari ayay ku tiri xaaskiisii balse waxaa baryay waagii oo dadkii tuuladaasi deganaa oo idil waxay isku diyaariyeen safarkii oo waxay bilaaween safarkii lugta ahaa idilkoodii oo aqalladoodii waa ay ka guureen oo waxay u guureen dhuulkii roobku ka da'ayay oo lahaa baadka iyo biyaha wiilkii dhalinyarada ahaa awrtiisi ayuu rartay oo safarkiisi ayuu isku diyaariyey haweeneydii sidii oo kale awrteedii ayay rartay saddex maalin markii ay socdeen dadkii reer guuraaga ahaa waxa ay dareemeen daal faro badan waxayna ku heshiiyeen awrtoodii inay furtaan oo ay ku nastaan goobtaasi balse markii awrahoodii ay furteen oo ay bilaaween inay nastaan safarreedii oo idil labolabo ayay u sheekaysanayeen oo qof waliba qoyskiisii ayuu la sheekaysanayay balse wiilkii dhalinyarada ahaa xaaskiisii markii u imid oo u bilaabay sheekadii waxa uu meesha ka waayey canugii yaraa isaga uu dhalay aad ayuuna uga naxay oo waxa uu weydiiyey xaaskiisii waxauna ku yiri xaaskaygii aaway wiilkeenii hooyadeedii waanba ka soo tagnay oo waan ku heshiinay balse wiilkeygii uma jeedo aaway wiilkeygii ayuu ku yiri haweeneydii balse haweeneydaasi waxay ahayd mid caqli badan oo xikmad badan oo daacad ah oo alle ka cabsi badan ninkeedii waxay ku tiri ninkeygiiyow hooyadaadii waxaad uga soo tagtay inay aad u daaweyn tahay oo aysan ka bixi karin safarka wiilkaadii yaraana sidaasi oo kale ma uusan ahayn mid ka bixi kara safarka oo hooyadaadii ayaan uga soo tagay sidaasi ogow ayay ku tiri haweeneydii xikmadda badnayd wiilkii dhalinyarada ahaa aad buu u naxay oo u argagaxay waayo waxa uu ogaa tuuladaasi oo saxraha ahaa markii laga soo guuro xayawaanada oo idil ayaa isugu yimaada si ay u cunaan wixii ay ka tageen dadkaasi reer guuraaga ahaa wiilkii dhalinyarada ahaa isaga oo argagaxsan haweeneydii ayaa ku tiri wax aan ka baqay dadku inay kugu xantaan hooyadaadii inaad uga tagtay meel cadlo ah oo canugaadii markii uu weynaado adiguna sidaasi oo kale uu kaaga tago meel cidlo ah taasi waxaa ku dheer markii iyadu ay daciiftay haddii aad uga tagto cidladaasi waxaa hubaal ah alla weyne jalla wacalaa inuu ku caroonayo sidaasi oo kale caruurtaadii
markii ay weynaadaan iyaguna ay ku sameyn doonaan wixii aad ku sameysay waalidkaadii. Wiilkii dhalinyarada ahaa arrinkaasi oo habeenaydiisii u sheegtay aad buu uga argagaxay, waxa uu degdegay fariiskiisii, waxa uu ogaa saxarahaasi dadka reer guuraaga ahaa markii ay ka guuraan inay isugu imaan jireen dhammaan dugaagta si ay u cunaan wixii ay ka tageen dadkaasi reer guuraaga ahaa. Waxa uuna ogaa hooyadiisii iyo canugiisiiba inay cunayaan dugaagtaasi. Wiilkii dhalinyarada ahaa goobtii ay ka soo guureen ayuu u laabtay, si degdeg badan ayuu ku tegay saxarihii, balse markii uu cagta dhigay saxarihii waxa uu meel fog ka arkay hooyadiisii ay ku hareersan yihiin dhammaan dugaagtii ku noolayd saxarahaasi iyaga oo doonaya inay cunaan. Balse markii uu soo dhowaaday waxa uu arkay hooyadiisii oo aragala wiilkiisii yaraa oo iyaduna ayeeyada u ahayd inay ku hayso baggeedii oo mar weliba dugaagta meesha ku teedsan carrada ay ku firdhinayso oo ay ku qaylinayso sidii ay ugu badbaadin lahayd wiilkaasi. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu aad uga qoomameeyey hooyadiisii sida ay u badbaadinayso wiilkiisa oo ay ugu dadaalayso nafteedii ugu horeyso, isaguna uu ku sameeyey inuu uga tago saxarahaasi cidlada ah si ay u cunaan xayawaanadaasi. Waxa uu ka qoomameeyey sida uu u galay waalidkiisii wiilkii dhalinyarada ahaa dugaagtii ayuu ka aryaday oo waxa uu soo kaxaystay hooyadiisii iyo canugiisii. Balse wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu ka qoomameynayey oo la ilmeynayey sida qaabka daran oo foosha xun hooyadiisii uu la dhaqmay iyo iyada sida ay u jeceshahay isaga iyo wiilkiisuba. Wiilkii dhalinyarada ahaa arrinkaasi ayuu qaadan waayey oo waxa uu noqdayba mid murugaysan oo mar weliba ah qof tiiraanyo ku jirta. Aad buu uga naxay sidaasi oo kale naxdintiisii kadib aad buu u farxay wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Waxa uu ku farxay maadaama uu ku soo gaaray hooyadiisii oo nool, balse haddii uu iman lahaa iyada oo geeriyootay oo xayawaanadu ay cuneen waxa uu noqon lahaa mid weligiisii ku nool xaalad xun oo murugo badan. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu soo gaaray safareedii oo waxay israaceen safareedii oo waxa ay degeen dhulkii baadka iyo biyaha lahaa. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna wiilkii dhalinyarada ahaa hooyadiisii aad buu u daryeeli jiray oo waxa uu ahaa mid jecel oo naftiisa u hura, agteedii kama uusan fogaan jirin, aad buu u jeclaa. Sheekadeennuna waxaan ka baran karnaa mar weliba xaqa koowaad in uu nagu leeyahay waalidka, gaar ahaan hooyada, waayo diinteenu ayaa sheegaysa xaqa hooyadu ku leedahay carruurteeda, waayo aabuhu waxa uu kugu leeyahay xaqa afaraad. Hooyadu wax ay leedahay xaqa koowaad, midka labaad iyo midka saddexaadba, meesha waxaad ku ogaanaysaa hooyadu xaq weyn oo aan la soo koobi karin in ay ku leedahay carruurteedii, waayo xadiis nabigeena sallallahu calayhi wasallam laga soo wariyey ayaa ahaa aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinka hoostooda. Meesha waxa aad ka dareemaysaa qiimaha ay leedahay hooyada iyo qofkii baarinimo u sameeya sida uu ugu faa'idayo oo adduun iyo aakhiroba uu ku liibaanayo. Sidoo kale Allaweyne jalla wacalaa ayaa qur'aankiisa inoogu sheegay waalidiinta in loo naxariisto oo loo baarinimo sameeyo sidii markii aan yarayn iyagu noogu naxariisan jireen in iyaguna loogu naxariisto. Allaweyne jalla wacalaa qolkiisii ayuu ku yiri waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiraa. Allaweyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa ku yiri in aan u naxariisano waalidiinteena sidii ay noogu naxariisteen oo ay noogu soo barbaariyeen markii aan yarayn oo aan tabarta darnayn. Mar weliban ha lagu dadaalo oo ha loo baarinimo sameeyo dhammaan waalidiinteena, khaasatan hooyooyinkeena. Sheekadii yarayd intahay noo joogto walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiin Biruu. Videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laay garaysaan, aad sheer garaysaan, sabskraibna aad dahdahan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacala hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer haq mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hooygii abuurkay hooyo, horalee adoon jirin hooyo,
سان هرق مي يشين هويو هلي بيكو مي يالين هويو لفها يم مي يشين هويو صد احتراها بين الهويو علو شايقو هايساي هويو هدبا إلو وريراي هويو أدقو هردول لدي هويو إمي سان هبي ياي هويو أورك كهراتي هويو